abaartaas way jirtaa hoo badnaato bariga oo biiraan laga soo sheegayo. Waan xusuusinayaa dowladda inay wasaaraddii biyaha iyo hay-adihii gurmadka iyo gaadiidkii badnaa dalkan waxaad moodaa hantidiisa marka la ururiye maalin dadka la tutuso ayaa nin walba meel kala baxa. Boqolaal booyadood, boqolaal hanti oo lacagood baa dadka shacabka laga qaaday. Qaarkood waxay noognay inaan la isticmaalin oo ay kasoo gaadheen roobabkii iyo kasoo kabashada abaaru kasoo gaadheen. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo guddigii gurmadka la sameeyey qaranka in baabuurtii la istaaro booyadihii, annaguna diyaar baanu qaybteeda ka qaadanno sida ugu dhaqsaha badanna dadka raashin iyo gaadiid iyo biyo wixii la gaarsiin kariya la gaarsiiyo. Intana xaaladu sii adkaan ayaan ugu baaqaynaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay raxmadkiisii noo shubo wakaa ilaahay fadkii ilaahay na dul taagan habeen hore salaadii subax waa kii inagu daayey insha allahu tacaalana ilaahay gacmihiisa lagu dhargaa ilaahay roob iyo biyahay na siiyo. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, email-kaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shell. Badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.